dhalinyarada ma aha Cristiano Ronaldo, mana aha Lionel Messi, ee waa dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawa. Zakariya Qalbi iyo Cabdulaahi Qalbi waa laba wiilo wada dhashay, misna naadi quraa u ciyaara. Waxay saaxiibo dhow yihiin kubadda cagta, iyadoo rajadoodu un tahay mar un inay u soo hoyiyaan guulo guud ahaan qaranka Soomaaliya. Zakariya Qalbi oo ku bilaabay waxa uu yiri: Isbarska waxaa ku dhex jira muddo aad u fara badan, yaraanteedii ilaa hadeertaan sports ma ahay. Waxaan kasoo bilaabay xaafadeed, baan kasoo bilaabay, waxaan kaleeto kusoo daray, waxaan kaleeto soo maray naadiyo kala duwan oo degmada heer koowaad. Hadeertaan waxaan joogaa naadiga aad ku facaweyn degmada ka dhisan, naadiga Boobo. Haa, markaa yaraa aad baan u jeclaa kubadda cagta, mar walba waan dheeri jiray. Waxaan kasoo bilaabay yaraanteed, aad baan u xasuustaa walaahi kubadda. Waxaan kasoo bilaabay tenniska riiriiska ahaa oo dhulka lagu gargaraac jiray, buuran kasoo bilaabay yaraanteedii. Waa kubadda cagtana aad baan u jeclaa, mar walba tan waxaan jeclaa hobbigay inaan ka mari dhaliyo. Waa jira inta kubadda cagta dheelay dhaawacyo isoo gaaray, alxamdulillah ilaahay waa iga bogsooyey, laakiin dhaawacyadaas dhaawacyo iska fudud bay iska haayeen. Kubadda cagtana dhaawacyo badan bay iska leedahay, mar walba taa dheelaysid. Annagana waxaa ku dadaalnaa mar walba inaan dhaawacyadana ku recovery soo qaadano, annagoo dhaqaatiir haysanin, annagoo iskayaga iyo almitada annaga ay istababarno, macalimiinna tababaro saa'ida oo tababarka aan jirin. Laakiin alxamdulillah waxaa haysanaa kooj aad u qaali ah oo falsafada iyo banooniga dheelayno, iyo mar walba sida u dheelayno na baro. Waxaa haysanaa kaleeto rag kaleeto walaalayna karab taagan oo kubadda cagta nagu karab taagan. Waxaan rajaynayaa in insha allah kasoo dhex muuqano meelaha aad u sarsareyso. Aniga weligay ma matalin degmo moogiya, ma weli ma matalin heer caalami oo kubad ah. Waxaan rajaynayaa insha allah laba state inaan kasoo muuqan doono, hadduu ilaahay maydhin, statekan Jubbaland sanadkan soo socda oo in December awal ciyaaraha la qaban jiray inaan kasoo muuqano aad ugu rajo weynahay. Hamigii heegsiga ka leh kubadda cagta mar un waa inaan ka dhela qaranka Soomaaliya, fanaanada Oceans taas waa inaan mar xirto. Rajadeedii hamigii ugu weyn waa inaan qarankayga matalo. Kubadda cagtana nin walba hami buu ka leeyahay. Hamiga igu weyn oo maanta aniga igu dhiirigelinaya kubadda cagta mar walbeetana aan u sameeyo inaan kubadda cagta ka dhex muuqdaan u dheelo, u rajeynaya waxay tahay mar un inaan Oceans taas u dheelo insha allah. Magacaygu waa Cabdulaahi Qalbi Caamir, oo ku magac dheer Qalbi. Aniga muddo sportiska leeg waxaa la jiraa ku dhex jiraa muddo oo 6 sano ah. Waqti dheer kabacdi hadirtan maasha allah meesha ugu fiicnaad baa ka maraya sportiska. Higsigaan leeyahay meel sare weeye, banoonigana dee mar walba wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn, almeytiin aad samaysid, waqti badan aad geliso, juhdi ku bixisid, wax walba kala kulanti inaad u samirtaa loo baahan yahay. Waa kasoo ciyaaray sida hadda caasimada mar hadda u dambeysa 2020 ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Dharkiila ayaan soo matalay. Aad iyo aad ciyaare dhaawac saa'id oo weyn iga soo gaaray, muddo oo bil ah baan fadhiyey oo muruqa ay booday. Dhaawacii ugu weyn iga soo gaaray halkaas ahaa. Marka insha allah higsiga waxa waaye inaan banooni ka mira dhaliyo meel fiican, higsi fiican aan ka keeno, mira dhar fiican. Aniga higsigii ugu sarreeya waxa waaye mar inaan xirto fanaanada qaranka oo aan matalo qaranka Soomaaliya. Waxaan baaq u dirahayaa qofka dhalinyaro markuu yahay oo mar uu jecel yahay hamiga inuu ka gaaro banooniga, wuxuu u baahan yahay garab istaag. Marka in la garab istaago sportka Soomaaliya mar walba. Maya midaas naga mar hayaan, mid anaga sidabaymino oo anaga aan awoodinada isticmaalo, iyo anaga waxa la kaashaynaga dadka anaga. Marka waxaan jeclaan lahaa inay naga warqabaan oo anagana soo gaaraan. Rajadeyda waxaa waaye inaan banooniga meel fiican ka gaaro, heer fiican, heer sare, ilaa Yurubta inaan gaaro insha allah. Banooni u aado adigaa mubaax.